maraya wadooyinka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyay waxana uu micneeyo badan ka bixiyay xilka qaadistiisi isagoo ujeedooyin badan markaas sharaxaad ka bixiyay Faisal Kacaan ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa kadib madaxweynaha Soomaaliland ee ka qaaday maareynta wadooyinka Soomaaliland ee maareeya wakaaladda wadooyinka Soomaaliland waxa uu soo dhaweeyay xilka qaadistaas lagu sameeyay isagoo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed sida uu maamulay kadib ayaa soo shaqeeyay iyo waxqabadkii uu qabtay inta uu xilka ayuu wadooyinka Soomaaliland maareeyay waxa uu sidoo kale si aad ah ugu mahadnaqay dhammaan shaqaalaha iyo hawlgallada kala duwan ee soo shaqeeyay intii uu xilka hayay aniguba nin baan ka bedelay laga qaaday xilka anna maanta nin baa bedelaya isagana nin baa bedeli doona marka waa sunnada shaqada weyaan taasi horta iyadu ma laha comment ma laha markaan usoo noqdo mowduuca hadda siday tahayna anigu nafsi ahaan shaqsi ahaan xasan ahaan runtii aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa xil lagaa qaaday waa fudayd lagaa qaaday dad baa u haysta in malaha tuubo lacaga lagaa qabtay laakiin waa culays layga qaaday layga nafisiyey si aan howlahayga kale iyo danahayga kale iyo wixii aan waddanka u qabanayaba ugu gacan banaanaado waxa weeyaan dhibiguma hayso aad baan ugu faraxsanahay runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siraayo isagaa marka hore halkan ii magacaabay isagaa ii igmaday shaqada tan haddana isagaa iga qaaday waxaan leeyahay markaad ii magacaawdayna waa ku mahadsanaydo waxaad bidaysay inaan wax qaban karo waad igu tuhumaysay inaan wax qaban karo qiimeyn sadii qiimeysada kule adaa garanaya laakiin haddana haddii aad garatay in cid ii dhaanta meesha la heli karayo raalli baan ka ahay waanad ku mahadsantay waana kaaga mahadcelinaya runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya waxa kaloo na mahadcelinayaa runtii hay-addan aan joogno r d a waa hay-ad aad u weyn runtii ma yara dhammaan shaqaalaheeda aan isla soo bilownay aan kasoo bilownay halka ugu hooseysa ilaa maanta waana mahadcelinayaa runtii dadan soo wada kifaaxnay soo wada shaqayna weeye shaqooyinkaygii lanoo igmadayna runtii intii lanoo igmaday inteeda badan way dhammaadeen waxaan ka ahayn mashruuca ugu weyn waddanka Soomaaliland ciyaari gaabo oo isagu socda wixii kale waa wada gabagaboobay badidoodu waana wax ilaahay loogu mahadnaqo annaguna aan isleenahay waajibkiinni waa gudad Faisal Yuusuf Kacaan wararka fixankeeba t v magaalada Hargeysa